وفدي او قيب كيهي سفير كدولد ايتوبيا او فرديا الصوماليا ايا قاري مقالة بلدوين اي حرونتا قبل كهيران وربحين امورتا سيكوز ابسان وحا مقالة بلدوين نوغس ودري وريهن قالد الكعساء وفدیگان او هوگامینه یا مذاحونه ها دولت گوبلات که سومالیه ده هر شب لات دکتر محمد عبد واره اسوع گاری مقالات برادونه حرم تو گوبل کیا و حاقیب که آها مدومی که هوگان که برام که هر شب لات حمله کمی دل بود اگر دولت گوبلات که هر شب لات یولی با سفیر که تو بیا افریه سومالیه جمال دل مصطفی عمر و حالا وفدیگان گران کادی را و از قلم فدک مدا برادونه سید دیرن اگو سر دویه مسئولیت تمام مرکو گوبل کیا آنا وزیر ری حلی بانا که تسان هر شب لات خوری اسوع جوگ مقالات سرکیش عید مدا دولت یکو آمین سومی قار کمی دل قیبه بولش دم مقالات برادونه وجدت سعود على كلمة حينها دولت قبلات كيرشبة لمدن محمد عبد وارو وكوس وقرم مقالة بلدوينة أيها أكور قلد حالدا كردوان يكجر قبلك أي سيدي أسيق أي سفير جمال الدين مامل قبل كيران أقو ريجين لهايين ليقدا واه وقارسة طبانتان واي دولت إثوبيا أقو طلق شيء هنا كاقب قادة تودد كي سامي سيفة تهدي وبيق شبة لوكا جيس مقالة بلدوينة أيقونا ديقدا سيد داود أكو ريجي قدوميا قبل كيران علي محمد أحرالي جمال الدين مصطفى عمر سفير كيتوبيا وفريا صوماليا يا غورين فافان كبيحيا ديق دان داود اهي انت تاني كوبانتاي وحنا وشيغين دولد اثوبيا كوانتاي غرويستاغا شعبيا يا دولد صوماليات مدام مدحويني مركل فرحات بيتاي ان ان كوصلات مجرد بلدوينه انيغو غدنسينا هي ديق داوينا سند كوري هيت سند كوحتي هيت فتهادو يعني دبكادو ادو بدنيا هي مركور وحي هاد فتهاد مركي دعدي عيد مدى نظر وحكو حيجي مدحين مصطفى محمد عمر داوين كسودي بيد خاطرتي ادو ما سنيا حدنا وحان مانتا غودونسيي غوفنر كغوبل كهيران داوين 18 اه او اسكو جيرتا نوع ولبا وانغو غرغار كانغا اما يعني غرمت كانغا بدكم ايمانين عيرناكم ايمانين ولكو كيمت مركي حكو سي سامتا قانتا waxna ga dhaxeeyay iyo sida ay sidaas ku wixilanahay maartay dhankasta marka la farxad ay tahay gudoomiyaha gobolka Kiraan Cali Maxamed Arraale oo la wareegay deeqdan ee daawada ah ayaa u mahadceliyay dawladda Ethiopia garab istaagay oo muujisay mar walba shacabiga iyo dawladda Soomaaliyeed isla markaana tilmaamay in deeqdan daawada ah ay wax badan ay ka bedeli doonto baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka waxa sharaf noo ah maanta inaan halkan ku soo dhaweeyno madaxweynaha iyo wafdiga la socda uu ka mid yahay ambassadorka ambassador Jamal Uddin waad ogtihiin inuu muddo dheer ka ahaa safiir dalka Ethiopia oo fadhiya Soomaaliya door weyn oo ka qayaray geedi socodka nabadda Soomaaliya ilaa 2004 markii la sameeyay dawladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda u dhawr adeegay wixii dhibaato iyo fatahaad iyo qarax iyo wax kasta oo Soomaaliya ka dhacay ku dhex jiray ambassadorka waxaan leeyahay ambassador aad u mahadsan tahay waxaan ku leeyahay thank you very much waa idinka gudoonay deeqda wax ku olka ah ee maanta halkan noo keenteen waxa tiin walaalaheen waxa noo soo dirteen ciidamo geesiin ah oo runtii difaaca maxaan ku raadaa danaheena iyo dadkeena iyo dhiigeena aad baan idinka mahadcelinayna sidoo kale waxaa goobta ka hadlay isla markaana u mahadceliyay dawladda Ethiopia Cabdi Xuseen Geedi gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dawladda Hirshabeelle oo qayb ka ahaa wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo gaaray magaalada Beledweyne maanta farxad weyn bay noo tahay halkan aan isugu nimid ayadoo lagu wareejinayo deeq ay mataqaana loo soo diyaariyay way soo diyaarisay safaaradda Ethiopia lagu wareejinayo shacabka ku nool halkan gobolka Hiiraan doomiyaha gobolka lagu wareejiyay dawadaas ayada ah wax koolka ah qiimaha badan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa ajir iyo xasaladi ka sii wad mahadsantihiin madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa maamulka kula dardaarmay in deeqdaas daawada ah sidii loogu talagalay ugu adeegaan bulshada dawladda Ethiopia iyo safiirkana uga mahadceliyay garab istaagay uu muujiyay shacabiga Soomaaliyeed ee saameysay fatahaadii wabiga Shabeelle waxaana uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in asaga iyo madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaaliyeed ee Ethiopia Mustafa Cagdar ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa fatahaadda soo laalaabatay wabiga Shabeelle ayna wax ka qaban doonaan ayagoo kaashanaya dawladda federaalka Ethiopia iyo waliba dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana tilmaamay in arintan isku damqashada ah ay tusaale weyn u tahay midnimada geeska Afrika run ahaantii deeqdan daawo ma ahati ugu horeysay oo na soo gaarta run ahaantii qofka markii aad dhibaateysan tahay ayaa saaxiibkaaga iyo qofka kugu dan la kala bartaa run ahaantii
dowladda Itoobiya iyo gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee muxuu ahaa gurmadkay u soo gurmadeen shicibka gobolka Hiiraan ee ha ahaato muxuu ahaa xagga daawooyinka ha ahaato muxuu ahaa howlaha ay ka qayb qaateen oo samafalka oo amisom oo mataqana ciidamada ha ahaadaan ciidamada guud ahaan amisom howlaha la qabtay runtii meel bay noogu taala runtii aad aad u mahadsan tahay safarkan dheer oo soo gashay waxay calaamad u tahay adiga iyo tiimka kula socdaba sida shacabkan geeska oo hal shacab u yahay annagana tusaale noo tahay sida muxuu ahaa gurmadku midna diyaarad buu ku yimid midna dhul buu ku yimid ka dhulka ku yimid oo boor kale oo jidka soo maray waa nooga qiimo badan yahay kan nadiifka oo diyaaradda lagu keenayo mataqaana soo qabow diyaaradda laga soo dejiyey Khalid Maxamed Ismaaciil Kacase telefishinka caalamiga Soomaali News beledweyne adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama usa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida